sheekadan halkudhigeeda waxaa la yidhaahdaa waxaan guursaday wiil reer baadiya haweeney lagu magacaabo margaret van gelderman oo u dhalatay dalka new zealand ayaa u safartay 1975-kii dalka urdun waxaa wehelinaysay oo safarka kula socotay saaxiibadeed oo lagu magacaabo elizabeth oo iyaduna u dhalatay waddanka ay waddankaasi deriska yihiin ee australia safar wada jira oo dalxiis ayay sannadkaasi ku booqdeen dalka urdun oo leh xadaarad qadiima iyo weliba goobo aataar qadiimiya ay taallo oo dalxiis lagu tago sannad kasta muddadii ay dalxiiska ku marayeen goobaha aataarta qadiimiga ah iyo goobaha loo dalxiis tago ee dalka urdun waxay isbarteen oo safarka ku wehelinayay wiil lagu magacaabo maxamed cabdulaahi oo isagu ahaa wiil dalmar ah ama isagu ka shaqaysta inuu dadka dalxiisayaasha ah soo tuso godadka iyo goobaha qadiimiga ah ee dalxiiska loo tago intii ay safarka ku wada jireen waxa ay margaret si weyn uga heshay dabeecadda aftahaadnimada iyo kartida iyo howlkarnimada maxamed cabdulaahi wiilkii isagu dalxiis geynayay waxay u sheegtay sheekadaasi saaxiibadeed elizabeth oo ay la wadaagtay inay si weyn uga heshay saaxiibadeed ayaa ku tidhi ma waxaad sheegaysaa inaad aada uga heshay waxaana filayaa weliba inaad jeclaatay laakiin waxaan kuu sheegayaa in mustaqbalka aad dhib weyn kala kulmi doonto reerkiinnii maadaama oo aad jeclaatay wiil carbeed oo reer baadiya ugu dambeynna margaret waxa ay u sheegatay jacaylkii maxamed oo isagu ugu dhiisu qirtay in intii ay wada socdeen ee ay dalxiis tegayeen ama uu dalxiis geynayay uu isagu ugu dhiisu si weyn uga helay inkasta oo bilowgii hore ka cudur daartay maadaama oo isagu yahay wiil reer baadiye ah haddana ugu dambeyn wuu aqbalay in uu jacaylka dhinaciisa la qabto waxa uu ku noolaa agagaarka magaalada albadra oo iyadu ah goobta inta badan dalxiiska loo tegayay ee ay saaxiibadeed ama labadaasi haweenka ee saaxiibada ah ee waa margaret iyo elizabeth iyaga ugu dhowda ay dalxiiska ku tegeen sheekadii markii ay gaadhay qoyska ay margaret ka soo jeeday oo iyagu ahaa reer laban islamarkaasina dabcan sidaynu soo sheegnay u dhashay waddanka new zealand waxa ay diideen in wiil faqiira oo saboola carbeed oo weliba muslima ay gabadhooda siiyaan way ka gows abeegeen laakiin margaret iyada qudheedu waxay ku adkaysatay inay la wadaagto guri oo ay la noolaato maxamed cabdulaahi iyo waxay muddo 7 sannadood ah ay ku wada noolaayeen agagaarkii magaalada albatra iyaga oo qoysa waxa iguna kula noolaatay weliba noloshii aadka u adkayd kulaylka badnayd ee korontola'aanta ahayd ee godadkii ku yaalay agagaarka goobtaasi loo dalxiis tago gabadhii ka soo jeeday reerka hodanka ah islamarkaasina baraadhaka korka ahayd halkaas ayay ku dambaysay iyada oo xidhiirkana u jirtay ama xidhiirkoodu xumaaday iyada iyo qoyskoodii maadaama oo ay ku colaadiyeen ninka carbeed ee faqiirka ama saboolka ah ee ay guursatay markii taariikhdu maraysay 1985-kii dowladda urdun gaar ahaana boqorkii ama boqortooyadii xilligaas xukunka haysay ayaa ka war heshay qisadii jacayl ee ka dhexaysay lamaanahaasi kasoo kala jeeda labada dal ee aadka u kala fog waxaana la dejiyey magaalo lagu magacaabo sayxuun noloshooda ayaana laga taageeray xilligaasi 1985-kii waxaanay xilligaasi ay isku dhaleen 3 caruura oo lagu kala magacaabo ama lagu kala magacaabi jiray salwa raami iyo weliba marwaan waxaanay noqdeen qoys laban ama faraxsan islamarkaasina waxaa xilligaasi bilaabmay in qoyskii ay ka soo jeeday margaret qudheedu ay soo booqdaan islamarkaasina ay u yimaadaan qoyskii ama inantoodii iyo saygeedii waxay si weyn uga heleen ninkii ay markii hore colaadiyeen ee maxamed oo ay dabeecaddiisa ragannimadiisa iyo weliba halkarnimadiisa ay markan si weyn ay u bogaadiyeen taariikhdu markii ay maraysay sannadkii 2002 ayaa waxaa geeriyooday maxamed waxaanay noqotay arrin murugo ah ama dhacdo murugo ah oo uurkutaalo ku reebtay margaret margaret waxa ay markaasi go'aan ku gaadhay inay ka guurto magaaladii sayxuun ee boqortooyadu dejisay iyadoo oo go'aansatay inay ku noqoto magaaladii albatra ama tuuladii albatra ee ay ku noolaan jireen iyada iyo saygeedu sida wadajirka markasta oo ay murugo dareento ama ay qalbigu uu ka jabo waxa ay booqan jirtay godkii iyada iyo maxamed marxuumkii iyada qabi jiray ay nolosha ka soo bilaabeen si ay farxad ugu dareento mar kale taariikhdu markii ay marisay sannadkii 2003 waxa ay margaret qortay sheeko ay u bixisay waxaan la aqalgalay nin reer miyi ah sheekadaasi oo ay kaga warramayso maxamed ama saygeedii ay aadka u jeclayd ee ka geeriyooday waxay ku tilmaantay inuu ahaa shaqsiyad cajiiba iyo dheeman marle arag ah iyada oo sheegtay in qisada dhex martay ay ahayd mid aad iyo aada u cajiiba oo ay ku tilmaantay in odaygeedu ay
waxa kale oo ay tilmaantay in odaygeeda iyo iyada xilliga ay wada noolaayeen ee dambe in xiriirka iyada iyo reerkooda uu fiicnaaday marar badanna reerkoodu ay lacag badan u soo bandhigeen maxamed waqtigii uu noolaa inuu u guuro waddanka New Zealand uu ka goos adeegay sida ay sheekada buug ay ku qortay ee ku sheegtay waxa uu ka doorbiday inuu u guuro waddanka New Zealand inuu ku noolaado waddanka qarfaha ama saxaraha ah balse dalkiisa hooyo ah ee uu isagu ka soo jeeday oo uu doorbiday inuu nolosha kula qaybsado xaaskiisa aadka u jecel yahay balse taasi waxa ay keentay bay tidhi in iyada iyo caruurteeda ay xidhiir fiican ay la yeeshaan islamarkaana fikirkii reerkoodu uu isbedelo ay ka qabeen maxamed oo ay wada xidhiiri jireen ugu dambeynna taariikhda markay ahayd 2006 waxaa buuggaasi ay qortay ama sheekadii ay qortay ee jacayl la iibsaday in ka badan 150,000 oo nuqsadood ama koobi oo ka mid a buuggeeda taas oo muujinaysa in si weyn looga helay caalamiyan ama caalamka oo dhan qisadii jacayl ee iyada iyo saygeedii ka geeriyooday sidoo kale sheekadaasi margaret iyo maxamed waxaa lagu turjumayey ama buuggaasi loo turjumay 17 luuqadood waa sheeko cajiiba oo dabcan muujinaysa dadnimada kartida jacaylka iyo kalsoonida iyo sidoo kale ugu dambeyn dal jacaylka maadaama maxamed uu ku adkaystay inuu dalkiisa ku noolaado qodobadaasi oo dhan ayaa laga dheehan karaa qisadan haddaba adigu dhinacaaga daawaday maxaad ka faa'iiday ama ka fahantay ama aad kala soo dhex baxday qisadan